heshiiska madaxweynaha Mareykanka uu qalinka ku duugay ee iskaashiga dhinaca ciidamada iyo ammaanka maxay tahay faa'iidada ugu jirta Soomaaliland dadaal uu bixiyay waddanka Soomaaliya oo isku hortaagayay cilaaqaadka Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka u dhaxayn lahaa oo ugu dambeyntii ku soo dhamaaday guuldarro Soomaaliland ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo ay ugu dhawaanayso inuu calankeedu caalamka ka muuqdo warbixinteennana ayaynu isku dul taagaynaa cilaaqaadka cusub ee waddanka Mareykanka iyo Soomaaliland u bilaabmay heshiiska iskaashiga ciidanka iyo ammaanka ee Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyayba hor yeelay madaxweynaha waddankaasi ayaa uu qalinka ku duugay ugu dambeyntii xukuumadda madaxweyne biixi ayaana dhabada u jeexday cilaaqaadkan isku xiraaya Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka kaasi oo ay dadaal badan ku bixisay Soomaaliya sidii ay u kala goyn lahayd waxana ay u adeegsatay dhaqaalihii ugu badnaa iyo sida oo kale dadka Soomaalida ah ee halkaasii ku nool oo ay ka mid tahay haweeneyda Kongareeska ku jirta ee lagu magacaabo Ilhan Umar ugu dambeyntii heshiiskan ayaa dhaqan galay Soomaaliland iyo u dhaxaynaya waddanka Mareykanka ee ammaanka iyo iska kaashanayaan dhinaca ciidamada sida oo kale waxaan meesha ka madnay in ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga inay soo degayaan magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil haddaba heshiiskan faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxtarka koobaad ee uu heshiiskani u leeyahay Soomaaliland ayaa ah inay la yeelato waddanka Mareykanka cilaaqaad toos ah oo ka madax bannaan Soomaaliya iyo sida oo kale warmurtiyeedka ka soo baxay waddanka Mareykanka ee lagu ogolaaday heshiiska kan inay ku jiraan waddamo kale oo geeska Afrika ka mid ah iyo sida oo kale qaarada kaleba waxana ay taasi ku muujinaysaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland Mareykanku inuu daah ka qaaday heshiiskan ayaa waxtar kale u leh Soomaaliland oo waxa ay u sii dhawaanaysaa inuu calankeedu caalamka ka muuqdo oo 30 sannadood ee ugu dambeysay ay u xusul duubaysay maruun inay halka gaadho dawladda iyo shacabkana waxay u sameynaysaa micno weyn maadaama ay tahay wax loo soo dhabaradeeyay nafa badanna ay soo dhaafsatay Soomaaliland inuu calankeedu caalamka ka muuqdo Mareykanka ayaa waxa uu sheegay Soomaaliland inuu u arkay goob juquraafiya oo ku taala geeska Afrika danihiisana uu ka difaacan karo sidoo kalena ay wax isku darsan karaan waxana ay iska kaashan doonaan sida ku xusan heshiiskooda ammaanka iyo tababarka ciidamada Soomaaliland ayaa waxa muuqata inay ka ifayso geeska Afrika oo ay kasoo dhex baxday marka loo eego dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta ka jirta bagcaddan oo ku caan baxday nabadgelyo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay u sii dhawaanaysaa aqoonsiga ay 30 sannadood ee ugu dambeysay u xusul duubaysay iyo calankeedu inuu caalamka ka muuqdo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.